أبي وناكسن صاحبي يالك سود وهذا ورك هبين إذا عدى كل مية قضب هذا وركينا نوحاقوه أوي مدحوينها الصومالي أو الشيقي إن ديقان ندا عن الشباب ولي لغا سارين دادك كسو جيدو أي رالي كي هنسو جيقد سي جوغي تانك الشباب حالة دا مقالة دا لاسعانو دو عاود ديقان كدب دقال لعولو صومان تكرد عاي مقالة داسي حكومة دا صومال لان أو الشيقتي إن أي قاذي ست اللابا ملتري أو كرد أنا حالة دا مقالة دا لاسعانو taliska booliska Soomaaliya oo maanta meel fagaar ah ku gubay khamri iyo xashiish ay ka soo qabteen magaalada Muqdisho dadka ku nool Muqdisho oo bilaabay qaab ay iskaga difaacayaan kooxda ciyaal weerada oo wali dhibaato ku haya waa warbixin aad warkaabeen ku maqli doontaa iyo tahriibayaal ay dooni kula degtay xeebaha Tunisia u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka laba wanaagsan saaxiibyal waa ahad isniin ayaa soo galayso taariikhdu waxay ku beegantahay 26ka bisha 3aad sanad 2023 warkana uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen waxa la diyaaray Cabdiraxmaan Sheekh wama santahay Saciid Cabdiraxmaan Cali marka laba wanaagsan dhigaysteel ku soo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo intaas ka faafasan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in deegaanada dhawaan aan al shabaab wali laga saarin dadka ka soo jeeda ay raali ka yihiin si joogitaanka al shabaab wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkii noo faafaynaya safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo gaaray degmada Aadebaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku heliya madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu soo gaaray sidiiran halkaas ay ugu soo dhaweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada mas'uuliyiinta degmada Aadebaal iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya halkaas ku sugan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada inta badan ka dhigay baahiyaha ay qabaan dadka reer aadan yabaal madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa farta ku fiiqay inaysan jirin isbaaro taala guud ahaan dalka Soomaaliya marka laga reebo dowlad goboleed Kirshabeelle taasoo loo baahan yahay in ay dadka degan deegaanada isbaarooyinka la dhigto in ay gacanta ku dhigaan cidalbo isbaaro dhiganayso nin isbaaro jid dhigto waa qaatic udriiq wuxuu qabo diinta islaamka ka hadashay lagu noqon maayo sida muxuu xukunkiisu u yahay waa la garanayaa in lagu dhowro marka muxuu ahaa nin ilaahayba uu xukumay in lagu dhowro muxuu ahaa inuu aniga ugu heyb yahay inuu maxaan ku raadahay saas yahay ama muxuu ahaa oday hebelo nabadoonki wiilkiisa waay ama muxuu ahaa odaga geesiga ah wiilkiisa waa la yiraa ama in wiil geesi waay shalow muxuu ahaa cadawga naga dhici jiray la yiraa cadawka weyn ma jiro hadduu jidka isbaar dhigto cadawka weyn ma jiro carabna marka isbaar adiga isaga filan ilo ilma ilaaliso isbaar adiga isaga filan dawladdu waxa degdeg yar oo jida dalka ku yaalo dhan meel kasta askari ma taaji karto laakiin meel kasta nin deegaanka iyo qoys deegaanka iyo gabar deegaanka ah taagana joogto isbaarada dalka dhan ka ma taalo waxaan rabaa walaalan runtu isu sheegin walaal ma aha dalka dhan isbaar ka ma jirto deegaanka aad degan tihiin isbaar ka jirta Hirshabeelle isbaar ka jirta meelo badan oo dalka ka mid ah isbaar ka ma jirto waa laga gudbay waa laga yimid maxaana looga gudbay dadka looga gudbay dawlad looga ma gudbin dawlad kama kicin deegaanka inta hadii 10 km loo kacan isbaar haday taalo inta hadaa uga baxdan 5 km ay taalo xamar hadaad aado si socotana dhul islaameed aadan marayna kuwa uu aad sheeganayso haybta meeshii doonaa kula ekaadaan aad si dhaxmarayso oo 12 isbaarana aad si marayso gabdhaha dalka looga furana oo odayaasha maxaan ku raadaa ee looga qaadanayo muhaakista yarta wartuug dowrid mala daraja male qaadicu dariiq dowlad mana iska dhiciya dadka yac iska dhaa qaadicu dariiq iyo isbaarista dowladdu waa la dagaalsantaa waana la dagaalay laakiin dadka la aantiis la lama dagaalami karo dhinaca kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmadaasi Aadan Yabaal una sheegay in uu dhawaan uu bilaaban doono wajiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab kaasoo ka bilaaban doono deegaanada dowlad goboleed Kirshabeelle waa markii ugu horreysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe tan iyo markii laga saaray milishiyaadka Al-Shabaab oo in muddo halkaasi maamulayay Bashiir Cali Daahir راديو كلمية جوار محسن البشير دينا عاكالي مدحويني حسن شيخ محمود او قوفة غارا كولا اللي شعب كا دقمة دا آدن يبال ايا وحا وكا اللي هول قلدة كدن كا الشباب اي وليك سعود دلكا
لكن دتك لا أنتي إسلام ما تجعلهم كرو خوارج تان ما أنت دلك لقيك دتك الدجان كدجان ندى الدجن قبل كسته هداني ويشتاق لقيك علاهن ما لا يكون هرسين هنا وما لا ولدتك وكعواي ما لا يكون هرسين وما لا ولدتك هيد وكعواي لكن ما شدتك استاقي هل خوارج وجوه ما لا من الجوه كلام رجعنا كم قبل حتى إنه كنا غضان عربا دتك الرير هذا يبال فرنت أس إني قاضان عد كستو إلى هذا الكران oo ay degan koodi ay ku tuumsan yihiin in ay khawaarij joogan inuu sheegan raali ahaan sheeka walax tahay saan heeyeela aniga maxuu ahaay waa la dilaahe maana ka la warami kara waa la warami kara waa la buri waa la eriyi kara raxiis waa waa fulayaal maatida iyo maxaystida iyo qarax iyo cunug maskaxda laga soo qaldo isqarxinahay ku joogana dhiranan kuma joogan iyo dadnimo diinna waa la sheegay kuma joogan culimadii aan sheegtay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa caawa degan kadib dagaal culus oo maanta ka dhacay magaaladaasi. Wariyeena Cali Cilmi Salaad ayaa wararkii u dambeeyay ee magaaladaasi noo faafinaya. Dagaal ayaa markii la dib ugu qarxay maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soon iyada oo bishii Ramadaan ay 4 ahayd. Cishooyinkii la soo dhaafay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Soon ayaa deganeed inkastoo ay sur fadhiyeen labada ciidan waa dagaalkii ugu horeeyay oo ka dhaca Laascaanood dureedkeeda inta lagu guda jiray bisha Ramadaan waxaana dagaalkan dheeraad u qeymo culus in ka badan 6 saac oo xiriir ah ayuu dagaalka socday una dhaxeeyay ciidanka deegaanka iyo kuwa Soomaaliland waxa uuna ka dhacay bariga galbeed ee magaalada Laascaanood wararku waxay intaas ay ku darayaan in dagaalkan uu ka dhacay buu aag lagu magacaabo Goojacde halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka Soomaaliland madaafiic ayaa sidoo kale isku weydaarsanayay inta dagaalka uu socday waxaana la sheegay in aagga dagaalka uu ka socdo uu ku dhacay wararka qaar ayaa sheegay in dagaalkan ay qaadeen ciidanka Soomaaliland oo weeraray goob ay ku sugnayeen ciidanka deegaanka waxaana kadib sidaas ku qarxay iskoorimaadka qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaac ka qaaday inay maqleen dalyeenka rasaasta iyo hubka culus kuwaas oo iswaydaarsanayeen labada dhinac Soomaaliland iyo waliba qaatuma ayaa mid kasta ah waxa uu ku eedeeyay in duulaanka isaga uu soo qaaday waxaa jiray dagaalkii maanta khasaare ka dhashay inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu la egay 6 bishii February ayaa kacdoon ka dhacay Soomaaliland waxa uu ka qarxay magaalada Laascaanood waxa uuna ugu dambeyn kacdoonkaasi sababay in barnaanka magaalada looga saaro ciidanka Soomaaliland oo 15 sano gacanta ku hayay sidoo kale inta dagaalkaasi uu socdo waxa ku dhintay in ka badan 500 oo qof halka tiro kun ku dhawna ay ku dhaawacmeen baaqida caalamiga ah ee lagu joojinayo colaadda Laascaanood ayaan miro dhalin waxaana uu noqday kaliya afka baarkiis dhinaca kale xukuumadda Soomaaliland ayaa sheegtay inay qaadayso tilaabo military oo ka dhana xaaladda magaalada Laascaanood afayeenka ciidamada Soomaaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhawaan ay ku hoolan yihiin in ay qaadaan tilaabo military oo ka dhana dhinacyada ku hoolan dagaalka maalmaha badan ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Fariisinnada ciidanka ay soo weerareen saaka 9:00 subaxnimo sidii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland caadada u ahayd dirbaaxa kulul buu ku dhuftay waana iska difaacay weerarka sidii horeba iska difaaci jiray caadada u ahayd buu iska difaacay annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu mar walba u hoggaansanahay amarada ka soo baxa xukuumadda Soomaaliland ee ahaa xabad joojinta ayaanu ku joognay oo ciidankaygu difaacay ku jiray in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland yahay derbi adag oo aan la maraynin dadkooduna ay ku kalsoonaadaan annaguna kalsooni buuxdaan isku qabna howlada Majeerteenia ama Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa haddana jabaysa waxaan oran lahaa Soomaaliland intee ka dul qaadanaysay way ka dul qaadatay hadda anagu warqad yar oo la xarxarxareeqay soo dhigmayno ofsaydada laakiin dagaal qorsheysan oo military ayaan qaadi doonaa wax badan baan uga cabmaan laabareynay dagaal qorsheysan oo military ayaan qaadi doonaa ciidanka la yiraahdo BS-ta ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascaanood oo ka dagaalamaya gobolka Sool kuna jira dagaalka taana waan u cadeynaynaa horena waan u cadeynay hadii aanu in badan gacmaan laabano oo aanu weerar sugeynay oo aanu istifaacaynay hadda anaga qaadi doono weerar qorsheysan oo aan halkooda ugu tagno. Taliska booliska Soomaaliya ayaa meenta maal fagaaraha ku gubay khamri iyo xashiish ay ka soo qabteen magaalada Muqdisho.
وريانا عبد الرحمن أحمد جعل أي أوركن إنه ففاينيا. إذا ماذا بوليس كصومالي يا ما أنت مركل وحي فجارك ويا لما قال هذا مقدش يكوج بين وحيا بهمان كدوري سيدا حشيش يا قمر أي كسو غبتين هالقلة أي كسميان قيابة كم إذا دقمين كقبل كبنادر تاليس كبوليس كيا أنا حبت سكور بلوزي يكوج بين وحيا بيه مان كدوري أي سو غبتين مت كم إذا سراكيش إذا ماذا بوليس كيا كور بيجي سيدا هالقلة كلاجو سو غبتو وحيا بهن مان كدوري سكوجرا حشيش كيا قمر أي كسو غبتين هالقل كان وجوكتين هنا وأسبوع السدحات فأودينا هديلا يرالي كان نقضوا على جرعة بالرمضان ومدى الصوماليين نوحن وقديقينا دمان إن يكون توبان استعمالك مندورية إن يكورتكان ونمي ذوبان فهمان لبعتة أولية وجوكتين هنا هديلا يرالي كان نقضوا هالقل كان مجوجينينو إلا لقى عربتره هديلا يرالي كان نقضوا معرجينا يا إن لفهم لبعتة ديسة إن لا فهمه وحكاه لانكرا إن يسمى في عنين إن لا فير صدا أيضاً مركعت كستا وواجب وذريد واجب كماشة أي كل هذا هاي أكفير صتو هدي إلى ذلك النوع هدي أي علومته هاي علومته واجب كودها قطانو مسؤولي ذاك سارا هدي أي تاي مسؤولين كله عد ولبا أما هي ذولي ولبا واجب كماشة وكسارين يهاي هفهمته طلابنا هقعدوا هدي عن لو ميدوبين لكن يابو إن أن هرمر جارنو دلنا هرمر ما جار جدات كيسو استعماله مندورية وأوحن في عناين واحد دبعت هذا كانوا أو دلك كانوا أو دبعت هذا كانوا وايسجا وعهر جينا يا إلا فما دبعت هذا أولية حال كنا بروح نقنكر عنا جو أمي دونو كهرتكنو أدوبانو قامها إسقابسنو إسجا دمبا إريبترنا هدي لا يرالك النقض وعهر جينا يا إلا فما دبعت ديسا إن لو أمي دوبو لنا إريبترو مندوريا رونانتي ووحان دل كان أوفي عنين دين تان أوفي عنين داد كان أوفي عنين مدوين كيو قدن بيه عيدا مدى بوليس كا سوماليا يا وذي هول قلا كرنا وحيا بها مان كدوريا يغو شاقيني لدقا لامي دونا وحيا بها مان كدوريا ما دام اي هاليس كويهين بلشدة سوماليا dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa bilaabay qaab ay isaga difaacayaan kooxda ciyaal weerarada oo wali dhibaato ku haya warbixinta warkan waxay noo diyaariyay wariyeena Ifrax Ahmed Hussein waxa wali caasimada Muqdisho ka taagan dhibaatooyinka ciyaal weerarada ay u geysanayaan dadka shacabka ah iyaga oo sii kordhiyay dilalka dadka shacabka ah kuwaas oo dhalinyaro badan ku dilay degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin Yaqshid iyo Kaaraan ayaga oo dilkii u dambeeyay u geystay mid ka mid ah culimada ku dhaqan Muqdisho oo lagu magacaabi jiray Sheikh Mawlid oo ciyaal weerarada ku dileen dhowr cisho ka hor degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir dhinaca kale booliska Soomaaliya ayaa dhowr mar sameeyay howlgalo lagu soo qabanayo kooxaha ciyaal weerarada iyaga oo na sheegay in talaabo cad ay ka qaadayaan kooxahan caadeystay dhacaya dilka dadka shacabka ah dhinaca kale wasiirka diinta iyo qafta dawladda Soomaaliya ciyaal weerarada balse waxa si isdaba joog ah ciyaal weerarada ay dilal iyo dhac uga geysanayaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo waxa la mid ah iyaguna ilmahan baase la dhaho ciyaal weerarada oo iyaguna daroogadaas inta isticmaalaan umada dhibaateeya sida la balan qaaday insha Allah taala culimada ay noo fadwoodoon ay sheegay arkaysaan waa laga hortagi doonaa biidnillaahi taala waa iska munkar nabiga laga wariyay sallallahu alayhi wasallam marraman ku munkaran fal yughayyirhu biyadihi فإلم يستطيع فبلسانه فإلم يستطيع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان منكر قفك أركاه النبي وحيري هدوريو وهبدلو وخيرها كبدلو هدانو أوذين قعنتي سهكو دوريو يري قعنتنا وحيدها عن علماء الدولة دعي أوده وقه الرئيسة قرقاق هداد جوكتون قويس كاق إلما هاقيا قعنتوا هذا أوده وضعنا ننكرته دولة دي با جوكتو دولة دي والد وكلي أطهي أمده أياد حكمته marka gacan bay ku qabaneysa gacantuna waa ciidankeedii runtii insha Allah taala waxaan rajaynaynaa si dhow in ay wax noogu qabsoomaan mowduucaas dhibaatada ciyaal weerarada shacabka ay u geysanayaan ayaa waxa ay sababtay in dadku ay qaataan agab ay iskaga difaacaan marka ay la kulmaan ciyaal weerarada waa kuwan qaar kamida oo ka hadlaya weerarada nafta Allah nagu dhibay nafta Allah ilaaha ka taaganna afar laatan ka sa واش راح تدفع واش نديها واش تريها ما كان علم كنت ما كان وريرا عيبو وقال انا كي تليفونات تقعدها لك ما شاء الله غوضا ما اللي واسو اوكي استنى انا وا ارتي وا بجيران
عفدينا دكانين قد الماضي لله يا جيران أو الماضي بأسكوري قد تبتالوا يا الله جيران أو إيك إيك باكم تيشتو والدين تعبشد إيكا موجين عيان واقيد على سوك أولي كرين ما نحيب بكرو وحنا نفعض عيشان كران والدين إلمين إيه أكبر الإلمين وإلمين إيه لأنا تبتك دي باسيرا وين كيزا أوفر إن بجي صعدة كدر شيني صوفة جاسة فتاية البلاد هبين إيه باسي فالحمد وكدر شيني عصر وصوي أسين لماذا يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون والله إني أرنت أن كان يا الوالد أنا من أسكت على هالمر بس عادي أنا وهستي مدي وقفتين مركز في دين وبل كسر أبو وعادي ما جمر كأبو عيارني قال لي عدد وصل هذا وهست مركز على ليدا النفط هذا كده جلهم بموبايل كأن مركز موبايل كأي أسكت ديبي موبايل كده أسكت ديبي ويكال عارضين مركز كال عارضين أيا وحرج جدي نمن أنا قانو أرسل صورة ونمن كنا موبايل كذا تيجي صور كذا نمن كيا مدوه رشيتين مركزين موبايل كسكتورة مقرا واللامي اللامي عالية أو جات كناش لوك كذا أكتر أنا قمر أيه وقفت كلام سيال صار غير سنقيله دانك كلا وحامر سيه الرئيس الشباب يكون هنجبين إن يجبي أهم بصوف جر دونان يا الورد يجو أنا قار كم ذهدي لي بل سوى حوالي موقتا إن يسيح وجي سنيان كواحدا لما جع بحذي يا الورد ما سند فرح ولو حد جي سنيان وركها بين إذا عدوا كل مية مركان وركي دبدا وغيران سقالي لبعض تنقف أو تهربي على أي كود ينتهي كدي مركي لبعض يود أي كود دجن حبة تونسية ساعدوا جدود مهاجرين تان او كلا داشي دلالك افريكا كهوسي سحارها ايا وحا اي دوني ين او قدبان ملترين يمكا دينا تاليانيغا و دونتي او قدن بيسي او تهريبيال سيدي اسلاماركانا كو قدون تحيبا ملترين يمكا وحانا ساعدي لسودا فيلسو ورنين داد بدنالكا سيكون انتان ودهان وركي هبين نوانغيتا